kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle goob joogna ka ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa lagu go'aamiyay in xildhibaanada baarlamaanku ay ka tanaasulaan moorshinkii ka dhanka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi soo bixinta warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdillaahi Raage Iqra Ladan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmo ka hor mooshin ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed waxaana xalay kulan casho sharaf ah u sameeyay labada gole madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen ugu horeyn xildhibaan Cabdullaahi Axmed Cadow ayaa madasha ka akhriyay warqad qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ay mooshinka ay uga noqonayeen ujeedo dib u laabasho mooshin ka dhanaah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markaan aragnay duruufaha adag ee ku shaqeynaya baarlamaanka Hirshabeelle kadib markaan aragnay inay lagama maarmaan tahay badbaadinta hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan tixgelinay urdinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan garwaaqsanay inay habboon tahay inaan dib ula laabano mooshinkii ay saxeen 39 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed in masaa laga faa'iideysto ayna noqonin hal qof oo yiraahdo ana meesha weyn ana u yar ana kila waxa gartaa cid kale waxa gartaa ma jirto adduunka waxa iskama jiraan bini aadamka waxa isku darsadaa waxa la isku darsaday maxaa la sameeyey jaranjar baa la sameeyey madaxweyne la sameeyey boqor baa la sameeyey wasiir la sameeyey waxba baa la sameeyey taliyaal ciidan baa la sameeyey taliyaal ku xigeen baa la sameeyey waxaasoo dhammaas dayaa adduunka adduunka dalka dambeyn waxba soconayaan haddaan la isxushmayn la isqadarin qof kasta wuxuu aan lagu qiimeyn xataa kan baytuulka xaqaya ama ka xoolo jirka haddaan la qiimeyn wax xushmayn ma jirin suudu qalabaysa marka caawi aad aan u faraxsanahay baarlamaanka halkaas isku kay kulmay baarlamaanka ee sharafta leh aad baan u faraxsanahay baa la xoolo yar baa arti cudur baa hooyay laakiin ana waxaan u arkaa in lagu canaanay mooshinkaas madaxda sare oo ana aan kow ka ah waana ligu canaanto dhowr maalmood ayaa canaantaasu igu socotay waxaan isleeyahay marka canaantaas anigu waa kasoo gudbiyay madaxda kale isilaalis waxaa laga yaabaa inta mooshinkaas uu jiray inay xubnaha labada golaftooda anay iyo ramayeen oo ay ilahayeen gudoomiyuhu meeshaas laga gaaray gudoomiyuhu halkaas laga gaaray masiibo halkaas ay kaaga timid ama anay aan gaabay ama sababo kale ha ahaadeen marka waxaan rabaa madaxda kale adinkana saasaa la idinku sheegi doonaa waxaan isleeyahay baarlamaankana mooshinku waa bartay awal may aqoonin marka waxaan leeyahay khatartada ay leedahay halis ilaaliya madaxda sare waxaan rabaa xubnaha baarlamaanka waa xubnihii doortay madaxda sare xaq waxay u leeyihiin inay la xisaabtamaan xaq waxay u leeyihiin inay u sheegaan waxyaabaha khaladaadka xaq waxay u leeyihiin wixii sharciga amraaya inay raacaan aniguna waxaan hoggaansanahay baarlamaanka shuruucda ama go'aanadan hoggaansanahay waxaan shir gudoomiyaa anay baarlamaanka waxay ogol yihiin ee waafaqsan dastuurka iyo xeerka ugu dambeyn waxaa kulankani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble goboshaan ujeeddadoodu waxay ahayday khilaafkii soo kala dhexgalay baarlamaanka Hirshabeelle xalkana laga gaaray in laysku cafiyo gacmaha laysqabsado ayay ahayd ujeeddada goboshaan caawa aan u dhignay waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo baarlamaanka labada qaybood caawa iyo xal alxamdulilah laba caawa inoo kala tahay xalay kala fikri duwanaanshadii waxay keentay in baarlamaanku laba qaybood uu kala joogo ama laba meelood uu ku kala sugan yahay ama laba meelood uu ku kala showraayo laakiin waxaa ilaahay mahadiisa caawa inuu showrkiisu midaysan yahay oo taladii ma aragtay baarlamaanka qaabkay ku shaqeyn jireen ama midnimada ahayd inay ku shaqeeyaan ilaahay mahadiisa oo mahad celinaynaa qaybtii mooshinka iyo keentay haddana u aragtay xal inuu ku xigeenka loo sameeyey afurkan iyo cashadan qiimaha badan waxaan ku faraxsanahay in waxyaabihii mugdiga keenay ama qaska keenay in la xalliyey khilaaf ka yimid khilaaf
خلاف كذا الشيء هيرشابيل قطرت أقولي إني بربرتوها سلقوها دبو إيجيس أي دستور كلو سمعينا يا دستور كإن دبو إيجيس لو سمعيا هول بدن أيو باهنت ما همت قي واحد اللي بعنا ذا كمل أي أيو مركا سيد أي جعليهن دستور كأمد اللي جوه هجلها إني أقولك تان دستور ك هذا عد واحد كبد بدلني ملحوينها أنت أورات سدا تيم صدور ربع قرن لها سوما دستور ك هذي واحد لقى بدلها خلاصات هي واحد بدلها يا كجر الدستور كفدرال كأيكم الجارك ملحوينها ياشي سوما رأي أيانا واحد كبد بدلها دستور ك واحد لقى بدلها وحبة هي هرت أولا خبراء أقوله له أخرى عبد الله راجي خلدن في عالم جا الصومالي كابلا حرونت دولة قبلات كهير شبلة مجال ذي جوهرة